قار كميدا أرضي ذو حكة برتا جامعة ذا كويلة دلك يا وحى سوين أتاجرين دولة الفدرال كصومالية أو دجال بان كل جرتا كوحدة قوارج تا ملشيات كارك كحسد على الشباب أو قبل كوسيد عيا أرضي ذو أربعة أنت قرن كلها اللي يا سيدا نروح اللي تنقل دولة الفدرال كصومالية وحكو تاجر يا دمان قبل هذا الصومالية هل كان كصعدة وحن لا هي والله منا وحد واجب إن ما أنت الله ذوق اللباتين يسد هذا إن مدحوينها يدور دو أصوب أردن كا كل دقة غضو إن العرب ترى نبديتك وحن لا هي هدان هي أرضي ذا وحكي برته وكنت أجر سن هي وحن لا إن هدول ذا بل وحن رجينا أنك مركي عن صوب حنو إن دل لبضة إذا دل لبضة عن أرجن إن شاء الله وما تنتي أنا جو أرضي ذا وحكي برته مجال ذا مقدشو وحن تاجر سن هي دقال كدول ذي كل جرت الشباب كاسو يجوس فينا سلمان قبل هذا الصوماليات وأنا بقاعدين يعني سيبو ذا سمي سي مقدشو يجو حروض يو صومالي بو أرجع سد رجال سي oo ku dhawaay in warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad u bogaadinaa waan soo dhaweynaa ee dagaalka lagu jiray qawaarijta ee waxaan aad iyo aad u mahadsan oo arintaas ka dhaweey madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud runtii aad iyo aad u fiican tahay in cabsida laga qabo dadkaas iska baabiino soo waa soo dhaweynaa marka maadaama aan ka midnahay arday Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Muqdisho marool badiyara una heel iyo inaal garab taayna askarteen Soomaaliyeed ee furmaha dagaalku joogo markaa soo dhawinayna dagaalka bismillaahir rahmaanir rahiim anoo arday Soomaaliyeed oo ka barta wadanka gaar ahaan magaalada xad Soomaaliyeed aad iyo aad baan ardayda Soomaaliyeed magacooda iyo masabkooda anoo ku hadlaya aad baan u soo dhaweynayna waana garab taaganahay waanan wiilka xabada ridayna garabkiisan ka daba ridayna oo ka ridayna insha Allahu kariim wadanku waa xoroob haya hadaanu ardaynahay waayeelnahay dhalinyaranahay xamaalatanahay dhamaan waan diyaar baan u nahay inaannu wadanka nimanka ka horeyno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogto magacooda iyo masabkooda aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayna waxaan leenahay mudane madaxweynaha Xasan Sheekh ha guuleysto waa ay adkeed 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor in ay sidaan oo kale u hadlaan muwaadinka Soomaaliyeed si toos ah wax uu ugu sheego maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyadoo taasi bedelkeeda ay maanta dhacday in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhiiradaan ama ba ay si toos ah wax ugu sheegaan waayeelkooda, saqiirkooda iyo kabiirkooda ba maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee gobolkoodu si dhacayo taasi waxa ay cadeynaysaa in maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab gobolkoodu uu si dhacay waqtigoodana uu yahay gawaabsi horantii 15kii May sanadka 2022 ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada qaranka waxa uu ku dhawaaqay dagaalka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab dagaalkaasi oo hadda laga arki karo ama laga gaaray guulal la taaban karo Maxamed Muuse Abtow warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho. Thank you.